dhinaca kareemka waxaa barbarkayga taagan cumar xaaji xuseen oo ah gudoomiyaha maamulkiilaha cumar xaashi group. Bal ka waran cumar, shirkan iyo ujeedadiisa iyo faa'iidooyinka la oran karo uu yeelan karaya. bismillahi raxmaani raxiim. Xasan, aad baad mahadsan tahay. Shirkan ama madashan dhaqaalaha Somaliland ee labadooda 2020-ka runtii waa shir weyn oo miisaan leh. Wuxuu miisaan ku leeyahay dhaqaalaha, waxa la isweydiinayaa Somaliland maxaa ku xeeran dhibaatooyin dhaqaale bulsho, maxaynu kaga bixi karaynaa, xalku muxuu yahay? 200 oo qof oo kala duwan oo laga kala keenay sektorro kala duwan ayaa laga soo casuumay. 200 oo qof panelist bay u qaybsamayaan. Waxaa la doonayaa mid waliba inuu la yimaado fikirka xalka. Iminka tusaale ahaan oo kale, waxaa jira baahi sektorkan aan ku jiro ee caymiska loo qabo. Caymisku wax badan buu ka kabayaa. Caymisku waa xalka aan isleyn, waa waxyaalaha ama tiirarka koowaad ee xalka u keenaya, oo ay ka mid tahay dad baa dooni raranaya, qadhi badan waxay hayeen oo dhan bay saarayaan, doontii baa degaysa ama waa lagu soo celinaya, xooliyo meyda la odhanaya kaalay gurta ama baddu nagaga qarqoomayo xilamay. Sidaasay daaqadda kaga baxay. Waxayna noqonayaan dad loo ururiyo berri waxay dab ku shitaan. Laakiin haddii caymiska la hirgeliyo, caymiska la sii geliyo, dhammaan waxaa dib loogu celinayaa ama loo iibinayaa waxoodii. arrimaha kale waxaa madaxda madaxweynuhu uga horreeya ka hadleen energy jaban oo warshadihii lagu soo saaro. Waa run, waynu baahan nahay, dad badan baa wada, anu ka mid baan ahay dadka iminka xalalka raadinaya in energy jaban Somaliland loo keeno oo waxyaalaha aynu ku horumarino. Waxaa ka mid ah habkaynu u noolayn wax laga bedelo. Bini'aadmigu cunto uma noola, wuxuu cunaa inuu noolaado. Laakiin innagu fahamkii baa inaga khaldamay. Dadkii wax walba cunid bay ka doorbideen, maaha cuntadii uun in noloshii laga dhigo. Cuntadii intaynan cunin waynan soo saarannaa, waynan waqti gelinaa, waynan juhdi gelinaa. Xoolaheennii gabagabay ku jiraan. Waxaynu ahayn dadka xoolaha ugu badan dhoofin jiray. Nin wal oo reer miyi ahaa ama gabadh walay, suuqii bay soo gashay, magaaladii bay timid, way ku darayeysan yihiin, way ku dhibaataysan yihiin. Miyigii wax ka soo saari lahaayeenna way diidan yihiin. Anu waxaan isleeyahay bulshadeenna haddii dhowr shay laga joojiyo oo qaadka ugu horreeyo, wax soo saar baynu yeelan lahayn. Waxaa kaloo ka mid a qaadka waxyaalahan inta badan chemicaliska la isticmaalo oo hablihii adhiga raaci jiray ee xoolaha ilaalin jiray, intay dawo marsadaan bayna cadceed istaagi karayn. Ninkii dhallinyarada ahaa ee beerta ama xoolaha loo diri jiray uu neef qabatoobayaa, ma lugayn karo, ma ordi karo, wuu dhibaataysan yahay. Isaga laftigiisii xal buu u baahan yahay in sigaarka laga joojiyo, in waxa balwada laga joojiyo. Dadkeennu dad dhisan caafimaad qaba, caafimaadkooda ilaalayahayn. Laakiin wuxuu ku leeyahay neefka daba socon karo, uu iga orday, ma daba tegi karo. Markuu qaadka cunan cadceeddu ay qabato, isna waxaad moodaysa subag la dhalaaliyey. Marka adiga arkay waxa yare daasad iyo jiingad foolxumada ay noo keentay ay kuwada hoos jiraan. Wax kale maaha, dhaqaalihii halkii wax soo saarka ayaa laga yimid, waxa loo yimid halkan. Arrinta ugu dambeysa waxa weeye ee ummadda dhaqan ahaanina baabiisay, ee dhaqaalaheennana mushkiladdu ka waa shaxaadka ama dawarsiga magaalada. Shaxaadkaasi dhibaato ku haya nin aan shaqaysan ayaa doonaya inuu nolosha ugu wanaagsan ku noolaado. Laakiin qofka iminka nolosha dadaalay ee wax ka dhinmaan waa in laysku biiriyaa, waa in dadkii noloshii wax wada qaybsadaan. Islaamnimada ka mid tahay. Laakiin nin doonaya noloshiisa inaanu shaqo tegin, nin doonaya inaanu intuu 10 caruura dhalo uu ku dhalo shaxaad, uu ku dhalo inaanu irbadun gelin, aanu kalihin, labada duhurnimo soo kaco, qaylo, aanu waxba qabsan, dhaqaale dee ma dhalanayo, dhaqaaluhuna bulshadiibu ka imanaya. Marka ummaddii waa inay shaqaday, waa in layskaabaa, waa wax ka dhiman yihiin ka haystaa u kaabaa, waa inay ummaddu wax istartaa. Anu waxaan isleeyahay waxyaalaha ka soo bixi doona sayna baddeenna, diyaaradaheenna ama airboodadeenna uga faa'iidaysan lahayn. Somaliland meel istaraatiijiya ku taalla inaynu ku soo casuuno wadannada maalgelinta doonaya. Waxaasoo dhami shirkan way ka soo bixi doonaan. Waan arkay mawduuc badan oo aad u qiimo badan baa ku jira. Dowladdana aad baan ugu mahad celinayaa inay maskaxda toojinayso dadkii iyada muxuu ahaa ay maamulaysay, xalkuna dadku ka soo baxa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay cumar xaaji xuseen oo ah mulkiilaha ama gudoomiyaha cumar xaashi group oo isaguna markaasi ka hadlayay shirkan iyo ujeedooyinkiisa iyo isla markaasi faa'iidada ka dambeysa ee ka dhalan doonta hadduu rabbigu ogolaado.